عدد كلاعب تهاف ليا كسو قري كنيش مغلدر كانت كوبات كانت كوبات ها كسو قري تذكر كاين يعني ذات كلو عضانا معناه سمي دقن كينو انو نقول قرانا نسايي غبا يا معناه سمي معناه نو سمي وناكسن ومناسبة لغو أول مرينة يقول استياشي ترتنكي سلسلة دا إيديا إنك لغونا ترتمي قبيا دا وحنا ما أنت كده عدي هوتيل دكالة مقالة دا مغدشو وحامنا سبطان كسو قبل مسؤولين كالدوبان وسوقو جرو وزيرو صاحبة الصومالية باشا عالمك أبوانو فنانين قرايال يوم مرتشرف كلاه ترتن كسل سلدة ديغانك يا سنة دول بلغو ترتما يهو دايو كسر تمان رهير الدائر هال أبور لي كاو كر لوغو سو قاديو هال أبور كتلخن كي هدها الصومالية لي دحي دائر تا يا كتر تمي سيقبيو لغو تلماما يزبدل كعمل دا ديغانك يدل كينا دائر تا يا وحي كتر تميين قبيو لغو تلمامي بدل كعملا دا ايد ديگا ندا دل كينا وحانا تا بقلين يبرامش كان ميدو غيروب قول استياشا ترتن كا يا كهالي درين كو دا يسيد يوار كان وحانا كالين تكو باد اسلق قل السند كان ويلي قبر وحانا لغو كلامك عبا صديق اسماعيل يرنجم حاجي محمد يغو اوكيمد لغو دول ديان كسو مالدا يثوبيا غارحان مغالا مدرحة جيجيجا tartantana waan hambalyeen ayaa ku guuleystay ku guuldareystay muhiimada ugu weyn waa isku dayga qofku inuu dhaqankiisa iyo afkiisa iyo suugaantisa isku dayo wax ku soo gudbiyo waa maxaa ku raadayaa iyo astaan hal adeegnimo ee waan ku bogaadinayaa waan ugu hambalyeenayaa qof kasta oo isku dayo inuu tartamo in anaguna ma aanan ka gabi wanaagsanayn halkii aan la doonayay baro gaarsiinay qof kasta oo isku dayo uu guuleystay ee tartanaad gashay waa guuleysatay abaal marinta tag muxuu ahaa horta oo maanta la isiin doonaa in kulli abal marintaasi in maxaan ku raadayay way shaaciyeen ma filaya inay lacagta ay maleeyeen si ku shaaciyeen laakiin adoonina tahay shamihiima ayna tahay shamihiima ha oo kulli lacagta la helay la waaya laakiin waxa muhiim ah magaca yaani dhalinyar Soomaaliyeed inay afkooda lagu tartan siyo waliba tartan cid qabaneysa Soomaali ma aha in waa hay'ada kale oo dhulal kale ka yimid in dadka ka inaan yaani dadka loo cadaana ay macna u sameeyo dhaqankeenu inaan ugu garanayn saayiguba yaa macna ugu sameeyo macna ugu sameeyaa wanaagsan markaas in adadka lacagta filaya ku soo qoray 1500 dollar kan tikobad ha ku soo qoray 1500 waxa ka mid ah dunida qofka aan xushay xiriir kala leeyahay oo xabiibi maxaad wareeg xushood sharaf iyo daryeel kun xaal oo wada samaxaya tabay ku tista in xaqi kale calaacalkana waxa ka mid ah waxaan curiyaa calaacal cilaaj baanadi dartaada cashaar rabixiya hadeer hal maalin hadaad cilo tumso cilna xidhiidka waxaan leeyahay cilaaj dadka mucaashqinta lagu dabiibo hadii bukaan joogan dhisho waa qoraya hadii bukaan muqdisho joogan hal lagu dabiibo leedahay waan xirsoodu waxa sharaxaya qaabka tartanka iyo sida loo soo xulay markii hore shanta tartame iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ku kala codanayeen qofka gabaahan eray ahaan soo jiidasho leh taa oo lagu kala codanay aaladaha baraha bulshada iyadoo ay ahayd codayn dijital ah run ahaantii waa hawl aad u qiimo badan hawshan door fiican aan ka ciyaarnay aniga iyo abwaan barre maxamed fiidow waxaan soo kala saarnay ilaa konton hal abuura shantii ay nala noqotay inay u fiicnaayeen ayaan horay soo dhignay kuwaas ayaa loo gudbiyay bulshada maaratay social media balina ay u soo kala codayaan waxa xusid madan yani markii la yiraahdo waxa laga codayna social media waa wax kale wixii anagu aan sameeyney oo fikradeena la ahad ma aha wax kala soo baxay fahamti yani mithal kabayga aan ugu khatarsanay soo ma u soo baxay kabayga ugu khatarsanay dadka tiriyay hadda ma soo baxay dadka soo baxay ma waxay soo saareen shanti qofood adiga saddex kala la soo saaray adii aadan ugu faraxsanahay waa hawlan qabanay waa hawl loo baahan yahay cid kasta ha guuleysatay in muxuu ahaa la qabto dhammaan tartamayaashii ka qayb galay hawshaana waxaan leeyahay waa guuleysteen qof kasta fikrad fiican iyo suugaan fiican iyo tix fiican uu keenay oo hal qof oo qof kale ka dhacay kuma jirin laakiin de markii kulli wixii la san sameeyay tago waa la kala harayaa marka aadan ugu hambalyeynaynaa dhalinyarada soo baxday
ugu dambeyn wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna ku dheeraadeen doorka midowga Yurub iyo garbistaaga dhinac walba ee shacabka Soomaaliyeed ee ka taageerayaan midowga Yurub oo kaalmo wax ku ool la garab taagan dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed kaalmada ugu badan ee adduunka ee ka hesha dawladda Soomaaliya waxay uga timaadaa midowga Yurub ama ha noqoto dhanka dawlad dhiska iyo nabadgelyada ama ha noqoto dhanka arrimaha bini'aadamka ama ha noqoto dhanka adeegyada oo anigu qayb badan oo ka mid ah mas'uul ka ahay waa qaybta waxbarashada iyo qaybo kale oo ay kaalin mug leh ka qaataan sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen heer ay isaga filan yihiin waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan. Mar kale aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo tartanka iyo guuleystayaasha. Kuwa laga yaabo inaysan guuleysaninna waxaan rajaynaynaa isku daygaas inay sii wadaan si sanadaha soo socda ay u guuleystaan aniguna haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dhiirigelin ayaan la garab istaagaynaa hal abuurka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa da'yarta ah. Si taasi loo gaaro waxaa muhiim ah in aan wada shaqayno ka qaran ahaan si aan u wada wajahno caqabadaha amaba dhibaatooyinka caalamka haatan saameeya dhinaca cimilada oo aad aragteen in Soomaaliya ka mid ahayd dalalkii sida weyn ay u aafeeyeen isbeddelka cimilada sanooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan oo abaaro ay dhaceen roobo badan ay deen oo ay qayb ka yihiin arrimaha cimilada oo u baahan in dadaal wadajir ah looga wada qayb qaato. Annagoo halkan maanta isugu nimid in aan dhallinyarada hibada leh ee ku guuleysta tartankan aan u abaalmarino amaba aan abaalmarino siino waxaa inaga go'an amaba inoo muuqda in arrinta cimilada ay tahay mid u baahan in aan dhammaanteen u noqno dad u qareema oo markaasi fariimaha looga baahan yahay dadka shacabka iyo guri walba oo Soomaaliyeed la gaarsiiyo caalamkan inoo arkaan inaan qayb ka qaadanayno dhibaatadan sidii xal waara lagu heli lahaa. Midowga Yurub ayaa sanad walba qabata tartan ka gabayada iyadoo loo qabto abwaano da'yar ah kuwa oo leh curin iyo hal abuur wanaagsan iyadoo ay u codayaan shacabka Soomaaliyeed. Ismaaciil Yubro Xasan, wararka Soomaali Cable, Muqdisho. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.